madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya abdul fatah qasim taliya ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya general abbas amin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wakiil matalaya dawladda turkiga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad tobar lagu soo xirayay saraakiil iyo saraakiil xigeenka ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwaas oo ay tababaraysay turkiga waxaan ku baranayaa magaca Ilaahay in heerka muqaddaska inta uu soo galo hal il birta aan ka dhahan doonin aanan ku leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan ku baranayaa tan nafteeda ciidankii tababarka qaatay ayaa ku soo bandhigay munaasabadda gaadka ka ciyaar ay ku muujinayeen awoodooda ciidannimo wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan abdul fatah qasim ayaa ku dhiirigeliyay ciidanka gudashada waajibaadkooda qaran inaan walaalaha ciidamada maanta qalinjibinayo iyo kuwa kaleba u dardaarmo waxa ugu horeeya waxay tahay maanta waxaad aragtaan quruxda qarannimada ay leedahay waadna kala saari kartaan farqiga uu leeyahay qurunka qabyaaladda iyo quruxda qarannimada mudane madaxweyne markaad siisay fursadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ka soo baxay waxay yihiin ciidamo tayo leh hoggaan tayo leh isla markaana fahansan nidaamka dawliga iyo ciidannimada iyo qarannimada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo gabagabadii munaasabadan soo xiray ayaa yiri waxaad u dhaarteen naftiina inaad u hurtaan naftiina inaad u hubisaan dhibaato badan u martaan dhiigaad u daadisaan inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka soomaaliyeed garbeed ku xiran yahay markaasaad ka baxdeen magacaaga shaqsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba waxaad u gudubtay qaran waxaad difaacaysaa qaran waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniyad afartii sane ugu dambeysay dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo uu madaxweynaha ka yahay waxay ku guuleysatay dhismaha ciidan qaran waxaana muuqanaysa ifafaallo ku aadan soo laabashada ciidankii waa la oran jiray libaaxyadii geeska cabdishakuur shaashe warbaahinta city muqdisho